beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa waxay bayaan ka soo saareen xaaladaha ka jira deegaanada Puntland. Waxay inoogu baaqeen beelaha kale ee dhisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay samata bixiyaan Puntland. Kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen waxgarad Saladin Cuqaal ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega deegaanadaasi ayaa isku xog wareysteen arrimo dhowr ah oo la xiriira geeddi-socodka siyaasadeed ee deegaanada Puntland, iyagoo isku soo hadal qaaday doorashooyinkii dhowaan ka qabsomay ee deegaanadaasi islamarkaana lagu soo doortay xubnaha labada aqal ee ku matalaya deegaanada Puntland, labada aqal ee dalka u yeelanayo. Kulanka markuu soo adlaaday kadib ayaa qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qayb galay saxaafadda la hadleen. Maxaa ka taagan gobolka mid weli wax uu ka qabanayo maamulka iyo dhibta dadu la qaybsanayo maanahaaday. Waxay ka soo baxday gobolladii ugu dambeeyey oo gobolkan la yidhaahdo Puntland uu ku dhaadan jiray sidii Qandala, sidii Galgala iyo magaaladii Soomaaliya oo dhan u ahayd magaalada ganacsiga Puntland khaas ahaan mulmulaysay oo maalin walba dadka ugu sharafta badnaa iyo madaxdoodii lagu dilayay. Sidaa awgeed boqorada, islaamada, suldaamada, garaadada inay arrinta Puntland dabaqabasho u sameeyaan. Anagu waxaan nahay reer Puntland baan nahay, dadkii Puntland wax ka asaasay wax ka dhistay wax ku laabaan. Puntland hanti qaran weeye, heer cadaaladu waaye sidii cawsha kale yaacni, heer cadaaladu waaye sidii cawsha kale yaac. Baaba inagaan kula salaysna oo keliya annaga hadda beel ahaan waxaan doonayna kuma salaysna, laakiin waxaa noo muuqatay haddii sidaa lagu sii jiro oo sidaa ay ku sii socoto Puntland inay noqon doonto mid kala daawata. Taasina waxa weeye hanti qaran weeye oo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed leedahay in la badbaadiyana u baahan. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dhammaan isimada aqoonyahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, waxaan ugu baaqaynaa in la qiimeeyo dib loo eego arrinta hadda meesha ay marayso. Waxa aanu meeshaan isugu nimid inaanu Soomaaliya iyo adduunka oo dhan u sheegnay iyo Puntland wixii moog iyo wixii ogba inaanu nahay ummad dulman oo Maxamuud Ibraahim ah oo ka dulman xuquuqda ay ku lahayd waddankooda iyo maamulkooda. Federaalku wuxuu na ugu soo daray xuquuqda iyadii Puntland, Puntlandna iyada taqaana meesha ku biirsay. Annagu ma garanayna, maan haysano Maxamuud Ibraahimna hadda ka bacdi ummaddu qaadanaya xuquuq uu leeyahay in cudur cunto. Puntland dhibaatadeedii waxay tahay waa loo jeedaa heer aysan weligeed gaarin bay gaartay. Beesha Maxamuud Ibraahim, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed qaybtii ay ku lahaayeen mujtamaca reer Puntland iyo midka Soomaaliyada ma ayn ka dhex muuqan, lagamana helin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wasiir, rayaal, xildhibaano, saraadiin, ugaasyo, boqorrada, beeldaajiyaasha ka jira dhammaan Puntland iyo Soomaaliyaba in ayna ku fiirsan cadaalad xumada ka jirta Puntland. Maamulka Puntland madaxdiisa waxaa leenahay oo u horreeya Cabdiweli Maxamuud Ibraahim waa koobyahay, ummadda Puntland waa kuurtahay Soomaaliyeed, Ilaahayna waa koobyahay. Asalaamu calaykum. Jeedo tala soo jeedin kadib meeshu markay yeelatay wadatashi dheer oo dal iyo dibadba ka socday loogana tashanaya hanaanka siyaasadeed ee dalka, markay aragtay heerka cadaalad darro ee ka jirta deegaanada Puntland, markay aragtay amni xumada iyo dhaqaale burburka ka jira Puntland, markay aragtay hoggaan xumada haysata Puntland, waxay beeshu go'aan ku gaartay koob waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelihii dhistay Puntland, isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta inay ka tashadaan xaalada ay ku sugan tahay hadda Puntland, in la tixgeliyo cabashada ka soo yeeraysa beelaha ee ku salaysan cadaalad darrada haraysay Puntland. Beeshu waxay ku baaqaysaa
تمام بلها بطلان إن إلاليان من نملة يحصلون لها بطلان حقوق ذو بنا كرة سدان هنان نبتقليو يوضح هذا